halkan oo ah garoonka diyaaradaha General Maxamed Abshire Garowe ayaa madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland ka sagootisay 38 arday oo ka baxay dugsiyada sare ee deegaanada Puntland kuwaas oo deeq waxbarasho ka helay dalka Masar. Ardaydan oo ah kuwii kaalimaha sare ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee deegaanada Puntland kuwaas oo soo baran doona kulliyada kala duwan waxaa sagootintooda ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan. Kusimaha agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Cabdikaafi Cabduqaadir Cali, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waalidiin iyo ehelada ardaydan. Kusimaha agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdikaafi Cabduqaadir Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan waxbarasho ee ay heleen ardaydan iyo dadaalka ay ku bixisay wasaaraddu. Waxaan maantay garoonka General Maxamed Abshir aan ka sugoteyna arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Egypt. Ardaydaas oo dhan 38 arday oo ka baransa jaacadaha dalka Egypt waxaa farxad noo ah maanta inaan ardaydan halkan ka sugootinayno. Muddadaas oo aan hadda ka shaqaynaynay muddo hal sano ah, marka maanta farxad bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Runtiina waxaa loogu mahadnaqo, waxaana rajeynaya insha allahu tacaala ardaydaas inuu safarka u sahlo si nabadgelyo ay ku tagaan jaamacadahoodii. Qaar ka mid a ardayda heshay deeqda waxbarasho ee dalka Masar iyo xubno ka tirsan waalidiinta ardaydan ku tacabtay intii ay waxbaranayeen ayaa cabbiray dareenkooda iyagoo u mahadceliyey madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guusha ardaydan in ay sii wadaan hayaankooda waxbarasho. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Shukri Cali Maxamed, waxaa ka yimid magaalada Boosaaso. Waxaan maanta joognaa airportka weyn ee magaalada Garoowe. Waxaan nahay arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Masar. Sidoo kale waxaa ka koobanaa 38 arday. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo qof kasta oo gacan ka geystay waxbarashadaydii. Maanta waxaa joognaa heer waxbarasho, waxaan deeq waxbarasho ka helnay dalka Masar. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadceliyo hooyaday, aabahay iyo dhammaan wasaaradda waxbarashada Puntland, u horeeyay wasiirka Mudane Cabdulaahi, ku xiga agaasimaha iyo dhammaan bahda aan ka helnay deeqda waxbarasho, haddii ahaan lahayd wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka Masar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Ibraahim Maxamed Nuux. Waxaan guud ahaan maanta u mahadcelinaynaa maadaama safarnahay oo waddankay ka baxayno. Guud ahaan cid kasta oo mataqaanaa safarkaygan fududeysay oo barnaamijkaygan iyo programkaygan waxbarasho ee jaamacadeed kasoo shaqeysay dowladda Masar ugu horeyso, guud ahaan dowladda Puntland oo mataqaanaa madaxdeeda wasaaradda waxbarashada khaasatan ay programkan fududeysay oo noo fududeysay, ayaan aad ugu mahadcelinaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdulaahi. Aad buu wasiirku mahadsan yahay, runtii sacrifice badan, dadaal badan buu huray. Anigoo ah Cabdirasaaq Cabdullaahi Cismaan, waxaan ku faraxsannahay ardayda ay qaabishay wasaaraddu oo maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee Garoowe oo ambabaxaya insha allaahu dowladda Masar. Dowladduna way mahadsan tahay, wasaaradduna way mahadsan tahay. Dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa insha allaahu oo kula dardaarmaya Ilaahay ha nabad geeyo. Marka labaadna waxaan kula dardaarmayaa Sembere dhallinyaradu markay xaggaa tagto khibrado kale iyo fikrado kale iyo waxbaa ku dhasha tahriib iyo waxbaa iska bilaama, waxaan ku boorinayaa inay is-ilaaliyaan tahriibta iyo iska ilaaliyaan in meelaha xunxun dhaqankoodii toosnaa iyo diintooda ilaashadaan, waxbarashadooda si fiican u bartaan. Magacaygu waa Nimce Maxamed Xirsi. Wiil ayaa iigu jira ardada loo qaaday Egypti. Dowladda sharafta leh Puntland, madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda, golaheeda wasiirada iyo xildhibaanadeeda iyo agaasimayaasheeda dhammaan ayaan u salaamayaa. Khaasatan aad waxaan u salaamayaa wasiirkayga waxbarashada Puntland iyo agaasimayaasheeda sharafta leh, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ka qayb galay sagootinta ardaydan ayaa u mahadceliyay dowladda Masar iyo wasaaradda waxbarashada dalkaas kuwaas oo deeqdan waxbarasho ugu deeqay ardayda deegaanada Puntland iyo madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar. Wasiirka ayaa sidoo kale ardayda kula dardaarmay in ay ka mira dhaliyaan deeqdan oo ah mid ku timi dadaal dheeriya. Waxaan airportka internationalka ah ee General Maxamed Abshir aan ka dhoofinaynaa haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland 38 arday oo deeq waxbarasho ka helay waddanka Masar. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dowladda Masar iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dowladda Masar oo ardaydan 38 ah ee Puntland ugu deeqday deeqda waxbarasho. Runtii waa markii ugu horreysay oo taariikhda in tiro intaa leeg 40 arday ku dhow aan hal mar
ان دغ وحبرشو اوغه هلو ودنكا مصر وحنا اد اوغه مهادلينا هلكا كان سفيركا دولتا سوماليا او فديا مصر ان امباسادور الياس وزاردا وحبرشدا هداه تعلينتا سري دولتا بنتلان اغاسيمها تعلينتا سري دولتا فدرالكا او رنتي نالا hawshan isaguna gacan libaax ka qaatay waxaan leeyahay marka dhamaan guud ahaan ardayda Soomaaliyeed gaar ahaan ardayda Puntland oo runtii deeqaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland ay kala shaqeyso inay noqdaan kuwa abaal guda dalkooda iyo dadkooda iyo dawladooda Puntland iyo ummadoodaba oo abaal guda waxbarashadan iyo deeqdan ay heleen si fiican uga faa'iideysta ardaydan oo sanadaha soo socda wax ka baran doona dalka Masar kuwaas oo daraaseyn doona maadooyin kala duwan ayaa la filayaa in ay dalkooda iyo deegaankooda ku soo celiyaan wixii ay ka soo bartaan dalka Masar. Maxamed Ibrahim Geele, warbaahinta dawladda, Garowe.